galabtaas waa galabtii axadeed oo ay tahay 9:20 May shantii galabnimo annagu ururkaygu wuxuu ku qoraa ciidanka ugu horeeya taaya waxa ii baxay hobas gaarigiina xasan laqlaq oo bari dhowd buudhinta allah yarxme marka waxa weyaan ciidankii kalun baadna bedelay annagu waanu ka yar hadhnay hobastii baanu dabeetanay intaanu furnay dubba ku garaacna ile boolalyaxaasi ma jiraan in halka lagu dhaa weeraarka ciidan yaroo taanda ku jira 7 ku rideen dabe 7kii markay ku rideen 7kii qiyaamay may u joojiyeen waa iska dhaafay ku halkii taagtaagan waayo markasta waajibka la bixinayo wuxuu ahaa hadday cid jid gooyiin hesho way ina daahinaysa inayna ku daahin waxay rideysaa rido waxay ahayd waxbad ku dhufanaysa laa ku dhufato shaltii iyo barkii galabnimo ayaanu ciidankii oo siidhi loogu dhufto cadaad la ka yaacaya iyo ciidanka iyagii xeradii u wada yaacay dabeetale raggu siduu kala jaandheerinaya dhexdaaba badhankoodii lagu sii laayay xeradii dhufa iskay noo galeen xeradii markay dhufa iskale xero derbi dheer bay leedahay derbigii dheeraabay ku dagaalameen 5tii galabnimo markaas 6dii markay cadaadu dhacaysay ayaanu anagoo gaadhiga ururka iyagii soconna markaa waxaanu meesha ku maraynaa ciidanka aanu meesha ku maraynaa waxa weeyaan waa 2 ciidan iyo urur ururkii barkhad iyo ururkii sayid cali guutadii sayid cali iyo guutadii barkhad baan lahay guutadii sayid cali iyo guutadii barkhad iyo urur sancaaniya oo ururkaa galbeedna laga soo diraa sheegayo marka waxa weeyaan waa la isqaybiyey meelna waxa weeyaan waa taliskii guutada oo iskuulkii hore cadaad le boardinka ahaaya oo waa xeradii gaaska ayaa halkaa laga dhigay xeradii hore militariga ee gabaad dastuur ahaan jirtay waxa degan guutooyinkii taliska guutana dari maraabay deganta way ka baxsantay markaa cadaad la gudaheeda markaas sayid cali wuxuu weeraray xeradii hore ee ciidanka soomaaliya ee gabaad dastuur deganaan jirtay ee ciidamada deganaan jiray cadaadley halka iskuul kale waxa weeraray sancaani waxa weeraray baan leeyahay barkhad barkhad wuxuu weeraray xeradii gaaska markaas annagu waxaan soo gaadhnay 5tii galabnimo gaadhigaygii ururkaygii soo gaadhay marka waxa weeyaan 5tii galabnimo may 5tii galabnimo ayaan oranay 6da markay dhacayso ayaanu xeradii la kala wareegnay nimankii faqashta la waran jiray oonu annagu xeradii qabsannay qoladii barkhadna ay qabsatay gaaskii annaguna guutadii qabsannay dabeetale waxa weeyaan 6dii galabnimoba xeroodinkii geydhka annagaa taagnay oo kore gaadhkii annagaa istaagnay 6 nin baa naga shiiday habeenkaa 6 mujaahid baa naga shiiday habeenkaa dagaalka ma xasuustay intii barkhad kaga shiiday ma xasuustaa habeenkaa oo rag badan oo barkhadii way joogaan maanta waan haleeli waayey waqti ay saamixi waayeen halkay noogu yimaadaan taasi markii ay dhacday habeenkii ciidamadii soomaaliya way u qaadan waayeen kuwii gaaskii waxay yimi kuwii gadhku way soo dhaqaaqeen gawaadhidii aanu ka degnay xaggii dambay qabsadeenba gawaadhidii aanu ka degno weli naga soo daba dhaqaaqeen way naga soo daba hoydeenba nimankii lagu odhan jiray gaaskii guutadii sideetaneeshanaaday darimaraadi gareedna way soo gashay habeenkii oo dhan gale waxaan isku haysanay albaabkii war waa dari maraaya naga fur habeen baan ku rida war maaha dari maraa gaw waybay naga tigi waay ilaa ay kusteen labadii habeenimay naga tigi aysan waa naa xeleedin in laba qabsan oo seen saala looba qabsan labi iyo tobankii habeenkii baan shahaysanay 7 ku rid aakii ku rid bikaan ku rid maba tegayaa subxii markii waagu noo baryay ayaa barkhad waxay difaac ka gashay dooxa cadaaday oo baryo galbeed socda iyo ururkii sancaan annaguna 3 baanu isu qaybinay anigu waxaan weeraray igi 3aad wuxuu weeraray carbiskii ruushka oo gud undergaroona oo markaa magaalada kaga yaala oo xerada kaga yaala bari in ururkii koobaad oo nin maxamed khaliif la yidhaah wataana wuxuu weeraray carbiskii ingiriiskii oo taar dhisana oo qoryii reefalladii iyo jirjir geelkii iyo wax alla wixii ingiriisku berigii hore haysan jiray ah oo laba kooxood degeyn laba hormood degeyn labadii hormood waanu ka saaray nasiib wanaag maxamed qali cabdi maxamed khaliif wuu gubay maxamed khaliif cabdi oo taliya ururka ahaa cadaad labuu naga dhintay wax hargeysu naga dhintay markii aanu nimiye laakiin anigu maan gubin carbiskii ruushka ahaa maan gubin mujaahidiintii ma kanikaan kaga dhufana bay 7 yidhaahdeen ka daaya baan ku nidhi hubkii rasaastii oo dhan baa taala halkii baanu qabsannay ururkii kale 3aad
laba ururka iyo ururka weerimay afar urur baan nahayno afartii saddexaad ee labadii urur kale baan leeyahay ururkii sancada iyo ururkii labaadna waxay difaac ka galeen wadadii madheera oo dee lagu furan nasiib wanaag gaadhigii dhaawaca aanu saarnay oo gaadhi tiyoota ayaa dhakhtarkayagii wadadii aanu habeenkii miinadii ku sii xidhnay baa nagala kacday oo gaadhigii tiyoota ahaa naga dhaawacday iyo dhaawaciiba inkastaan waxba laga dilin laakiin maxaa dhakhtarkaygii oo siciidda kaa roon jiray naga dhaawacday marka intaasi dhacday ilaa waxa weeyaan qoladii barkad iyo qoladii salcaane waxa qabsaday 700 oo kasoo gurmaday hargeysiyo baki oo iyo wixii isa soo urursaday iyo guutadii 80-aad oo darimeela kasoo guurtay wixii markii layskala ruwaasee laysla maalisa waalay ayaanu annagu soo wareegnay markaa markay ahayd labadii maalinnimo markaan weerarnay wax alla wixii dooxaa ku jiray buurtaanu ka saaray galabtii oo dhan baanu eriyeyn guutadii 80-aad iyadu tiyo meel difaac kaga jirta cagtaanu marinay meelay martayba laba arag labadii macalimo bebe wadatay meeshaan isku gubnay nasiib wanaag annagu wax tignika ma wadanno tignikada labaa loo qaybiyey qolana qolada hargeysaa soo kaxaysatay qolana qolada burcaa soo kaxaystay annagu gaadhi ma wadanno wax siman ka weyn ma sideenno iyo bkm maa kaanu bebegan qabanay waanu gubaynaa annagu maxaa kuyaanu ku qabanay wallahi dabadaan xabad kaga dhufan anu shidaalkiisa maxaa ku falaysaan lugtiinaa tiini sidii baanu xeradii loo wareegnay qoladaas agtaanu marinay waxaa noo suurto gashay inaanu meeshii safayno oo qoladiina aanu galabtii intaanu helo aanu ka raarinno meel 5 kilomitr jirto weeraarka la yidhaahdo maalintaasay meesha noo xasishay oon wadankii oo dhan la wareegnay sidaasay qoladii maxamed calina gariirka iyagii ku maqashay may maalintii saddexaad ayaanu dabeetale maalintii koowaad waa annagii qabsanay axadeed maalintii soddonaadna waa annagan galabtii weerarayna ciidankii dooxa soo galay maalintii 20-aad bay noo yimaadeen sahankoodii maalintii 20-aad markay noo yimaadeen halkii baan iskugu nimi waanu degnay markay la xusgooyeen nimankii weeraarkaanu ku weernay kuyo 750 marka waxa weeyaan hal guutoo sayid caliya baan ku weernay hal ururoo sayid caliya iyagana xagga dambe ka wareegaanu inoo dhabarjabin ku sameeya qolada maxamed cali waan xasuustaa anaga way sacaystood dumarkii galabtii subaxii wada soconna ayaa islaani naga hortiba waxay timaa raggaanu aragnay ayaa raggan ku wataa galabtiina nin wax noo soo digay isbatooro inaga ahaa oo xasan cabdiraxmaan cabdisalaan la yidhaho ilka casa dhalay haa xasan cabdiraxmaan ayaa galabtiina noo yimi oo nasiiyey ribootka marka waxa weeyaan subaxii baanu halkii ka helay subaxii baanu eriyanay 4 madfac 12 baabuur baanu ka furan hal ururna waanu ku weernay ururkii maxamed calina dabad buu kaga soo dhuftay galabtii oo dhan baanu eriyeyn markaasay cadaaliya jiideed noqdeen xor way halkaa markay marayso annaga saraakiisha meeshay maraysay xuseen dheero taliyaha sayid cali weyse caddu ahaa taliyaha ururka koowaad wuxuu ahaa maxamed khaliif oo halkan nagaga dhintay taliyaha ururka labaad wuxuu ahaa axmed naaga badane uu nool yahay waa nin tabliiqo imanka jooga halkan taliyaha ururka saddexaad yuusuf meedal cumar taliyaha ururka afraadna wuxuu ahaa axmed jaamac saban janan ogo oo nagaga dhintay maalintii meesha ururkiina markaa waxaa la wareegay ninka lagu dhahdo cumar toori oo markii hore baantuulo u ahaa isna dhime allah araxmey berdhowd buu dar allah u dhintay ururka barkad oo kale waxaa watay nin laya maxamed ismaaciil oo markii aanu hargeysan nimi hargeysa 24-aad kanu raggu ku madhay mar kalenu ka sheekayn doonaaye waa la eedaamaye ku dhintay ina gaar hayana wuxuu ahaa abaanduuli ururka sancanina waxaa watay nin laydhaha muuse oo imanka jooga oo nool waynu soo helaynaa muusena marka waxa weeyaan sidaasay ku dhacday sidaa markay ku dhacday aynu halkaa joogna 5-juun waxa weeraray maxamed cali iyo barkhad waxay weerareen meesha lagu dhaha madheera jeelkii madheera jiilkii madheera ciidamadii ay degayn 1500 ay dhibo ku jira 1500 baa dhibo ku jiray asluubta dheeray daa ciidanka kale sii jooga jeelka ilaalinaya daa wixooda kale daa haabadooda daa waxa weeyaan
lixdii subaxnimo ay weerareen, tobankii subaxnimo ba way la wareegeen Madeira. Waxa Allah waxayna buurtay kala geliyay. Waxa Allah waxaasi ardayba u badnaayeen, macaarir uqooyo badan baa u badnaa, buurtunbay la wada lugeeyo, xaggan baa laga wada wareegay. Jeelkii Madeira si ay ku jabiyeen 820 bay ka sii daayeen. 820kaas reer Hargeysa reer Burco ay ahaayeen. Marka 20 xabashi laga reebo oo aynu gudbinay, 20 xabashi oo aynu gudbinay marka laga reebo, ayay u badnaayeen. Marka wax weyn annagana maalintaas xaggii weeraarkaanu si aan looga soo gutadii Seyd Cali difaac kaga jiray, koox baa urur 99 ayaana soo weeraray, hal urur baana soo weeraray, halkii ururna intaanu difaac u sii xirno baanu xaggii dambena kaga nimi. Ururkaasna fursadii ciidanka waanu ka saar, ururkaasina meel u qabtay mooji. Marka wax weyn cadaadley ilama Hargeysa, cadaadle ilama Burco, inta ka dhexaysa askari laga waay oo aanu saan u nadiifinna. Marka waxa weeyaan intaan anagu lafteedu waxaanu sugeynay qolada Galbeed oo dee warkeedu noo imanaynin. Marka maalintii 2030 baanu maqalay, waayo waxaanu ku maqalay raadiyo ugu horreysaan haysay raadiyo City, waan xasuustaa maalinta ilaa cadi raadiyo Hargeysa la waay. Markaasaas waxaa noo caddaatay in Hargeysa la soo galay. Marka waxa weeyaan 2030kiina waxay soo galeen Hargeysa, laakiin dib u dhaca waxay u qaadatay dawladdii Soomaaliya inay tactic tahay oo marka meel loogu dulaamo ama meeshka lagu dhufanay bay u qaadatay. Qolada Hargeysana dhibta ku yar dhacday waxay noqotay, dhibta ku dhacday waxay noqotay waxa weyn habeenkii la isma arko waqti ay soo galeen ba habeen noqotay. Maalintii waxaad arkaysaa xeeradaad qabsanayso, waxaad arkaysaa cidda kugu soo socota, waxaad arkaysaa ciddaad la dagaalamayso, waxaad arkaysaa halkaad ku hagaagso. Laakiin hadday kooxi habeenkii meel kuu gasho kama dhammaanaysid oo waa habeen oo dee habeen indab male. Marka waxa weyaan mushkuladda ku dhacday waxay ahaayeen inta barigoo dhani waxay wada galeen maalin, anagu maalin baanu galay, adaa Burco maalin bay gashay, haddii bilinkeeda cadaadle maalin bay gashay, ninka Maxamed Cali maalin buu galay. Marka waxa weyaan iyaga habeen ayay kaga soo beegmeed. Marka waxa weyaan taariikhdan waa sii faahfaahin doonaa. Waxa weyaan raggaa mujaahidiinta waxa weyaan waajibkoodu way gutay, laakiin maxaa dhacay wax Allah waxa weyaan laba carbis oo huba oo yaalay carbiskii cadaadley. Waxaan xasuustaa guryaha istoodhada kuwa carbiska may ku istoodhada guri walba halkaas u taagna, waxa Alla wixii jiidaa deganaa ee halkaa degaan unu ah reerkay doonaan ahaadaan ayaan hubkii ku faraqnay. Markaasay ilaa buurta Madeira la fuuleen oo taata Carbuduq la fuuleen oo Shilmaale la fuuleen oo gacanliba xafkeedii la fuulay. Markaasay habeenkii dambe fursad isqabatay, dabadeed faqashti maxay u qaadatay, waxa Alla waxaas ciidamo daadsan inay yihiin oo fursada guday boo kii walba qasnada tijaabi. Dabadeed waxa weyaan ciidamadii markii dambe loo aayay bay ahaayeen. Waxa weyaan raggu markii dambe sidaasaanu anagu ciidanka iyagii ciidankii cadaadleyn ciidankii Maxamed Cali ku Burco ku qabtay ciidankaygii Seyd Cali iyo Barkhad iyo Sancaanina aanu ku soo qabanay Hargeysa.